kadib bilo dhowr ah oo qorsheyn iyo isku dubirid dhanka saadka ah ay ku howlanaayeen shirkadda warshadeynta cusbada dalka taasoo loogu yeero afka qalaad National Salt Industries Company NASICO ayaa waxaa u suurtagalay in ay dalka soo gaarsiiso qalabkii warshadda milixda Xinlabi iyadoo shixnada qalabkaasi uu ka soo baxay dalka Shiinaha 22 bishii Janaayo ee sanadkan 2021 shixnada qalabka warshadda ayaa soo gaartay dekedda Muqdisho 12 Abriil isla sanadkan haddaba shirkaddu iyadu ka duulaysa ujeedadii loo aasaasay oo ah soo saarista cusbo dabiici ah oo tayo sare leh loona iibgeyn doono dhammaan gobollada dalka iyo daafaha dunida kuna shaqaynaysa tiirarka habdhaqan ee shirkadda oo ay ugu muhiimsan yihiin daahfurnaanta iyo is-aaminaadda waxa ay halkan kula wadaagaysaa saamilayda shirkadda muuqaal kooban oo ka hadlay ilaa heerka ay marayso hirgelinta warshadda cusbada Xinlabi qalabkaas ayaa loo raray dhankaas iyo Xinlabi halka laga hirgelinayo mashruuca safarka oo qaatay muddo 5 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaatay gaadiid gaari ilaa 44 gaari oo kuwa xamuulka ah caqabado aan yareen ayaa ku xirnaa raritaanka iyo dejinta qalabka warshadda sida qalabka wiishashka oo ku yar dalka iyo jidadka oo aad u burbursan alla ayaa noo suurtageliyay in si habsami leh loogu guuleysto in qalabkii oo dhameystiran la gaarsiiyo dhismaha warshadda kaasoo ku fadhiya dhul baaxadiisu tahay 36,000 oo mitir square kuna yaala duleedka magaalada Xinlabi iyadoo wax shilah uusan ka dhalan soo gaaritaanka qalabka warshadda oo dhameystiran ayaa ah tallaabada ugu muhiimsan ee dhidibada loogu aasiyo ka faa'iideysiga kheyraadka cusbada dabiiciga ah ee deegaanka Xinlabi warshadda ayaa sifeyn doonta kala sooci doonta hubin doonta tayada cusbada si waafaqsan halbeegyada caalamiga ah kadibna bacayn doonta badeecada cusbada ka hor inta aan loo iibgeyn suuqyada kala duwan warshadda cusbada ayaa fursad iyo astaan wax soo saar u noqon doonta deegaanka Xinlabi halkaasoo milixdu ay ahayd ganacsiga iyo il nolosha deegaanka ay ku tiirsan tahay ugu yaraan 2 qarni ee ugu dambeysay haddaba shirkadda NASICO ayaa si ambaqaadi doonta sare u qaadida xaaladda nololeed ee bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka maadaama ay abuuri doonto fursad shaqo iyo kuwa ganacsi oo wax ku ool ah maalgashiga shirkadda NASICO ayaa sidoo kale ah kii ugu baaxadda weynaa ee abid laga fuliyo deegaanka Xinlabi iyo guud ahaan deegaanada bariga galmudug sida aawadeed shirkaddu waxay u ballan qaadaysaa saamileeda bulshada deegaanka iyo dhammaan daneeyayaasha in ay la socodsiin doonto wixii ku soo kordha howlaha shirkadda xilli kasta sida ugu dhaqsaha badan si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo is-aaminaadda ugu dambeyn mudanayaal iyo marweyn la soco milixda dalkeenu waa macdan maalgashi mudan